xiritaanka tababarka hoggaaminta sare ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya oo saddexdii maalmood ee u dambeysay ka socday magaalada jigjiga ayaa ahaa mid inta badan lagaga jawaabayay weydiimaha iyo aragtiyada kasoo baxay maalmihii uu tababarkani socday waxaana xiritaanka tababarkani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya ahna wasiirka maaliyadda ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalk etoobiya mudane axmed shide maxamed madaxweyne mustafa maxamed cumar iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka soomaalida mudane aadan faarax iyaga oo ka jawaabay weydiimaha ay soo bandhigeen hoggaaminta sare ee xisbigu inaan dab kusii shidno lagama fadhiyanaga waxaa ugu muhiimsan hadda dhibaatooyinku meelo koobna ka socdaan mooyaane tuli guleed waa meelo kooban xadkii dheeraaya farax badnaa ee salka saf ballaadhanaha ma jiraan kuwaasna si maamul dowlad ahaan baa loo galay guddoomiyaha xisbiga iyo annaga iyo si wanaagsan baan ugala shirnay maamulka oromiya waxyaalaha meesha yaalo dhan waa laga heshiiyey wax oromiya ay diidan tahay haba yaraatay ma jirin way si cad bay u sheegeen in meelahan waxay dhul ku haystaan ma jirin si cad bay u sheegeen in arrimaha meelaha ka jira in la xaliyo ay tahay laakiin xilliga iyadaa waxoogaa xogag fara badan oo kaloo gacanta kula jiray oo ay jireen oo markaa u baahnaa in la maanajgareeyo arrimaha waa laga wada hadlay waa inaan xalinaa waa arrimo taagan colaadahan colaado maaragtay kola jiri jiray bay ahaayeen markii dambena dab lagu shiray oo la siyaasadiyay ahaayeen waxaan dhaxalli bay ahaayeen kuwa hadda nala bilowday maa taas waa taa in la ogaado marka arrimaha laga jawaabayana si miisaaman in looga jawaabo oo loo galo ayaa muhiima isku dhacyada qabaa-ilka dhexdeedna soomaaliya dhexdiisa laftigiisu meelo badan hadda ka hor waxaa ka jiray buuq fara badan hadda waa iska yaraatay laakiin stiil way jiraan haddaba dad baa maandhoota ku dhintay xuduudda meesha xuduudda ku dhintay meelo badan oo la isku haystaa way jiraan taana amar baa laga soo saaray ah deegaameyn cusub inaan hadda la ogolayn tan kale oo lalar in yar waan taabtay heshiiska waa heshiis cad weeye xisbiga talada haya deegaanka qabliismeedka dowliga deegaanka iyo dowladda federaalka si wada jir baa loo galay waxa weeye halgan hubeysan oo dambe ma jirayo xisbi siyaasadeed bay noqonayaan bay ka dhigantay waxaa transformation baa ku dhacaya dhaqdhaqaaq hubeysan ma jirayo dhaqdhaqaaqa xisbinimo ayay yeelnayaan as a political party registration bay samaysan doonaan xisbi jiray noqonayaan deegaanka ka dhaqdhaaqa ama dalka meelaha kale way ka dhaqdhaaqi karaan bay ka dhigan tahay taas marka in si buuxda loo ogaado marka annagu xisbiga talada haya deegaanka ayaan nahay ummadda soomaaliyeed waxaan aaminsannahay xisbiga kelinta isu keenay mideeyey midnimona ku hogaamin kara waa xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaaliyeed horumarna u horseedi kara waa xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaaliyeed nabadgelyo waarana ka xaqiijin kara waa xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaaliyeed midnimada etoobiya federalismka rabitaanka shacabka ku salaysanna xisbiga si buuxda uga qayb qaadan kara deegaanka iyo dowladda isku xiri kara waxa weeye waa xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida marka taas inaan sii adkeenno xisbinimadeenna xaajino shacabka gudihiisa howlgalka xisbiga aan samaynayno si cusub aan u dardargelino ayaa loo baahan yahay si taas marka inaan si buuxda ee u qeexnaato arrimaha looga baahanya wey tan kale isku dhacyada deegaanada dariska wax badan baa laga soo sheegay labada dhinacba dhinaca afarta iyo dhinaca oramada labada shacabo shacab walaalaheena weeye guud ahaan social basekeennana waa nugu kala duwannahay qolka muhiimadda waxa weeye maan sii wadannaa barnaamijka dimuqraadiyadda tawriga maan sii wadannaa jihada horumarinta dimuqraadiyadda mise waan ka guurnaa optionkaanu haysanno ama alternativekaanu haysanno muxuu yahay in laisweydiiyey ku xidhan tahay saas darteed hadda wakhti xaadirkan maadaama dhaqaalaheennu kobcin social democracy uma guuri karno wax kasta maadaama suuqa loo dayn karin liberalism looga gudbi karo kolka jihada xaaladeenna dhabta ku salaysan een dadkeennana uga faa'iideyn karno waxay tahay jihada dimuqraadiyadda iyo horumarinta ama developmental democratic state inaan noqonno barnaamijka dimuqraadiyadda tawriga inaanu ku dhaqanno kolka e p r dfna waxay go'aamisay in jihada lasii wado ka xisbi ahaanna alternative kale oo hadda ku habboon xaaladeenna maadaama u jirin taa inaanu sii wadanno oo si dhaba u hirgelinno unbaa lagama maarmaan
sikastaba ahaatee tababarkan maalmihii ugu dambeeyay ee uu socday hoggaaminta sare ayaa ku soo gabagaboobay jow wanaagsan iyadoo sidoo kale maalinta berri ah uu furmi doono tababarka hoggaaminta dhexe oo qayb ka noqon doona tababare isdaba joog ah la siin doono hoggaaminta heerarkeeda kala duwan. Saacad Abbas Cali, Telefishinka Caalamiga Star, Jigjiga.